Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Maxamuud Cabdilaahi Xasan. Maanta iyo video cusub oo ka sheekeyn doono dalka Burundi. Dalka Burundi ama Republic of Burundi wuxuu ku yaalaa bariga qaaradda Afrika. Waqooyi waxaa ka xidhiidha dalka Rwanda, xagga Tanzania ka xidhiidha bariga iyo koonfurta. Xagga galbeed waxaa ka xidhiidha dalka Congo. Caasimadda dalka Burundi, Bujumbura, oo cabirkeedu yahay 87,000 oo kiiloomitir oo iskuweer. Xagga caasimadda ku nool yihiin 751,000 oo qof. Cabirka dalka Burundi waa 27,834 kiiloomitir oo iskuweer. Xaggay noqonaysaa dalka ugu yar qaaradda Afrika. Tirada dadweynaha ku nool dalka Burundi sanadkii 2018 wuxuu ahaa 11,190,000 oo qof. Xagga dadweynuhu u kala baxaan 3 qabiil oo waaweyn oo kala ah Hutu, Tutsi iyo Hutu. Diinta dalka Burundi waa Kiristaanka. Xagga daa'ifada loo yaqaano Katoliika boqolkii 67, daa'ifada loo yaqaano Borotistaanka boqolkii 5, diinta Islaamkuna boqolkii 3. Luqadda rasmiga dalka Burundi waa Af-Faransiiska, waxaa soo raaca luqadda Af-Ingiriisiga iyo luqadda saddexaad ee loo yaqaano Kondi. Lacagta dalka laga isticmaalo waa Burundi franc. Madaxweynaha dalka Burundi Patrice Ndayishimiye. Dalka Burundi xorriyadiisii wuxuu kala soo noqday gumaystihii Belgium sanadkii 1962. Dhaqaalaha dalka Burundi wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, oo u dhigmata 54% dakhliga dalka soo gala. Wax soo saarka dalka wuxuu ka kooban yahay bunka iyo shaaha iyo tubaakada. Xagga 80% dadweynaha dalka Burundi ay ka shaqeeyaan beeraha. Waxbarashada dalka Burundi waa bilaash, laga bilaabo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. 26% dadka ku nool Burundi waa jaahiliin. Dalka Burundi waa sabool, xaggay dadweynuhu ka cabanayaan macluul iyo gaajo. Caafimaadka dalka aad ayuu u liitaa xagga cudurrada sida TB-da iyo shubanka iyo malaariyada. Dalka Burundi waxaa ku dhintay 250,000 oo qof dagaalkii sokeeye ee dhex maray qabiilka Hutu iyo Tutsida sanadkii 1962 ilaa 1993. daawadayaasha channelka Maxamuud Cabdilaahi Xasan waxaa ka raali gelinaya haddii macluumaadka dalka aan ka soo gudbiya iska yar yihiin.